wasiirka uqaftay arrimoodiind o xukuumadda soomaaliya muktaar robo ali abmansuur iyo waraysi gurashaykasii wargeyska the gadian iyo kuwarmay arrimooyin shalgadisan robo oo laa katababaray dalka afghanistaanka dhigiisu socday dagaalkii ku dhanka sofiyeedka iyo xabsi guring hai dowladii farmaajan tandait lamada kun tumisied ilaa lamada kun labaati lamadii ma jarta warkiis maxkaamadah oo weliga lahay i istaajiyaari robo oo aaminsannisa ku badbaaday isku day dil oo la fadaa in in laga khaarijay inti usaabsaka jari abumansuur adoorshay dowladda katelmaam waa iygelienta ku dhanka fikirka saasaatawnakaboori o culimada iniyo ku hadlaan al-shabaab siyohagnaga islaamka saxdee waanu ku horseedan fikirka qaldan wuusoo sii hadalla roobow iyo ka adkaysa in muddo dheer khilaafku la dhexay fikirka alqaa'ida isla markaana usu raalan ku hayn arxandaradiyo wadaan ka khilaafi dhaqansho iyo akhlaagdiyo iyo hooste ku hariqi way ahaa bani aadan miyihii bahal iyo ka dara mukhtaar usuog moogada nuuse dif aw isbedel ka kakooyo mowqof j jaradhadan olakaley ingiriiska laka magacaa u the guardian iyaa idaayti ani waraysigaie luweelada roobo ku dambeeyay kureed markii ose si gaaraen kukooy ulxayka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxtooye soomaaliya bilooyinkii laha dhaafi wemarta qaadan fadiyaasey wariyaalshala gadiisan oo reer galbeedah ujeedyada lakama anaayay si fariintio markaasi en kugadda deegbixyaalka aalamiga ah beella caalamka saameynka le arrimo soomaaliya markii iyo kooyta degaalka ku dhanka al-shabaab iyo bihiyowka taageerada maaliyadeed oo lakasoocosay shaqooyinka dowlada federaalk soomaaliya dowladu soo gaamiy oo xasan sheekh maxamuud yatan iyo markii diblin dooradi tomishanti mey lama kun labaati lamadii way qaaday dagaalka ku dhanka al-shabaab waa inuu ku sheegday guulo la taabao karo in degaalkaas u dareen ولكن احد الويبر هو راح يدي يديلك قادمته ولك وجره قداح ضلكه محمد ورديري محمد ورتالكر كرلادي مقدشو